kulan wacani wanaagsan daawadayaal meelbuud joogtaan iyo si walba israg maqalkanadii soo gaadhay ku soo dhowaada warkeena qodobada aada ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalk soomaaliya war kasoo saartay dagaalada ka soconaya galguduud hiiraan iyo weliba gobolka shabeelaha dhexe iyadoo dowladdu ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ay ku jibisay kooxaha naflacaariga ee markaasi dagaalka ay kula jirto maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukuumad dilah ku fulisay laba eedeysanayaaloo ka tirsan ururka daacish iyo weliba al-shabaab xili ay xiisad xoogan ka taagan tahay dilkii allah unaxariista eedeysane axmed cabdulaahi caydiid oo isagu beeshiisu ay sheegtay in xukunkii maxkamaddu ay ku riday uu ahaa mid mid markaas ee gebihaanba aan cadaalad ahayn xili en ay ka soo wareegtay dil uu u geystay wasiir cabbaas oo ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare xasan cali khayre si kastaba beesha caydiid ayaa ku baaqaysa isla markaana ku hanjabayso inay u aari doonaan wiilkooda oo gebiahaanba ay ku sheegeen in madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya uu asagu amarkii lagu diliyey uu bixiyey dhanka kalena toogashooyiin iyo weliba sidoo kaleeto rasaas ka dhacday qeybo kamid ah magaalada muqdisho iyo weliba khasaare xoogan oo halkaasi ka jiro ayaan idiin soo gudbin doonaa shirka madaxda madasha wadatashiga qaran oo isagana ka furmayo magaalada muqdisho iyo weliba qodobada looga hadlayo iyo qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada oo haatan si rasmiga usoo gaaray magaalada muqdisho dhanka kalena maamulka puntland ayaa gebihaamba ka baxay heshiiskii shidaalka ee madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya weliba madaxda maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen islamarkaana ay markaasi ka soo saareen war ay markaasi gebihaamba ay isku waafaqeen ayay gebihaamba maamulka puntland iskaga baxeen iyadana xoog faahfaacsan ayaan arintaasi idin ka haynaa dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xamse cabdibarre ayaa si lama filaana markii ugu horreysay u taageeray waxqabadkii xisbigii nabad iyo noolal iyo weliba isbedelkii markaasi uu sameeye madaxweyne farmaajo gebyahaanba arrintan ayaa dadka qaar waxaa ay u fasirteen kadib markii raiial wasaaraha xukuumadda iyo weliba إن سفير كوادا كا قدر أي شركو ياشين غوريغا حفيس غوريغا رجل وزارة حكومة الجمهورية جمهورية دا فترة هلكا سومالي هلكا سي أو للوغو سمية سفير كوادا كا قدر أفايدشان تي سنة اللصودة ايا رزول زرها وحا او حل كجيري خود باد مر كاسي قبي با وكو وحقبت كي دولة ايه محمد عبدالله فرماجو ارنتا سينا وحا قبي هام با قيس لمر كفل عدي قار كميدا مسؤولين تا الجديد و ايوغو ارن كاسي وفسرتي ra-iisul wasaaruhu uu si toosa markaasi ugu biirayba xisbiga nabad iyo noolal dabadayaal qaybaha wararkeena dambena waxaad ku maqli doontaan shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada jigjiga gaar ahaan garoonka garadwilwaal iyo sidoo kaleeto wadahadaladii u socday xooga t b lf oyadana iyo weliba dawladda federaalk ithoobiya oo iyaduna ay kasoo baxayso warar la yaabla iyo weliba in gebyahaanba wadahadaladaasi ay dib u dhici doonaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faah-faahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa haddii ay taahy markaadi kugu horreysay barnaamijka sii sheergare u gaarsiia asxaabtada kale haddii aadan horay noola joogino nagu soo biro nagamid noqo qaybaha hoosena noogu reeba faalada aragtidawararka aan idinla wadaagno goor walba iyo sidoo kale wati walba oo markaasi aan idinsoo gudbino banaamij wareedkeena haddii aynuku bilowno dwlada federaalk soomaalia ayaa war kasoo saartay dagaalo ka soconaya galgaduud hiiraan iyo weliba gobolka shabelaadheeiyadoo waliba dowladu ay sheegtay dagaaladii ugu dambeeye kdacagoboa aywalibagaasnusheegnayin gebiah ay ku gacan sareysay ciidamada wadanka turkiga mareykanka iyo weliba saaxiibada markaasi soomaaliya ayaa ka qayb e qaadanaya iyagana dagaalka lagula jiro kooxaa naflacaariga markaasi laga saaray inta badan dhulkii ay markaasi ka aimina gobolka galguduud waxaa ka dhacday wacdar la yaabla taasi oo markaasi ciidamadu ay sameeyeen kadib markii ibyahaanba deegaan ururka al-shabaab ay ku sugnaayeen dhowr iyo toban sano islamarkaana u ahayd maxkamadii looga arriminayey dhammaanba ama markaasi ururka aga ariminan gudahaan gobolada ugama galmudugba in markaas laga saaray oo si lama filaana markaasi ciidamadu ay u weerareen goobtaasi laakiin inta ciidamadu aysan soo gaarin ururka al-shabaab ayaa halkaasi ka sameeyey falal argagax leh kuwaasi oo ahaa inay gebyahaanba ay jareen hadkii isgaarsiinta ama anteenadii markaasi nadwaaga soo qabanaysay inay burburiyaan iyo sidoo kale celbiyood halkaasi ku yaalayna ay qarxiyeen ururka al-shabaab ayaa haatan lasoo baxay taactico markaasi ay kaga cadgoonsanayaan dadka shacabka ee ciidamada garab siinayo iyo weliba ciidamada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxayna gebiahaanba ay burburinayaan celbiyoodyada iyo weliba barkadaa markaasi dadku ay ka cabayaan halkaasi -ha, ay ku xirayaan qaraxyo kadibna ay gebiahaanba burburinayaan waxaana moodaa in maadaama ay dhulka ka baxayaan inay yihiin dad markaasi ka cadgoosanaya dadka shacbiga ee iyagu aan waxba galabsanin horey ururka al-shabaab ayaa dadka uga qaadan jiray lacaga baada iyo waliba xoolo iyo weliba handadaad markaasi ay u geysanayaan si xoogana uga qaadan jiray lacagaha iyo weliba hantida dadkaasi xoolo dhaqatada ay haystaan si kastaba shacbiga oo haatan sameeyennafurnimo markaasi ay iskaga xoreynayaan cadowan soo gumaysanaya dhowr iyo tobanka sano ayaa haatan waxay u muuqataa in ay iyaguna shabaabku bilaabeen cadgoosi iyo weliba in markaasi ceelbiyoodyada iyo goobaha ay biyaha u dooran lahayaen dadka shacabka ay ka xabaalayaan islamarkaana ay ka qarxinayaan dhanka kaleeto ciidamada jamhuuriyadda federaalee soomaalia ee waliba goobtii u kacdoonka ka curtay haliyayaasha gobolka hiiraan ayaa iyaguna waxa ay wadar ka dhigeen goobo markaaaad u tira badan ooay ururka kala wreegen gda ayaainta badan waaaku teesanyin uduudka gobola ee galguduud iy wlibasidoo kletgoba hirnhka int badan ay gabihnbacidamadagacanta ku dhigeen wli waxaasii socotoabaalmarintii la siinayay dadka shacbiga ee iyagumarkaasi soo sheegaya şey islamarkaana xoogaha la wadaagaya ciidamada jamhuuriyadda federaalke soomaaliya dowladda ayaana maanta shir deg dega waxay ku leedahay magaalada muqdisho kuwaasi oo ay e kasoo qaybgalayaan madaxda jamhuuriyadda federaalke soomaaliya waxaana looga dhawaaqayaa shirkani sidii guud ahaanbaa dalka oga curun lahaa kacdoon xoogan oo markaasi wadanku uukamidaysa intana gudagelin madaxda kusoo qulquleysa magaalada muqdisho iyo waliba ajindaha shirka gobolka shabeelaha dhexena weli waxaa ka soconaya dagaalo xoogan oo markaasi ururka naflacaariga lagu qaadayo inta badan deeganka masjid caliguduud oo afar beri oaaqaataydagaalakasocdaaymbiaaba soo gabgabeyeen halkaasina waxaahaatan si buuxda oo la wareegay ciidamada hleyada qaranka ee soomaaliya iyo waliba kuwa shacbiga oo isgarabsanaya guud ahaana deegaanadii lagu dariirayay waxay gacanta usoo gashay ciidamada jamhuuriyada federaal ee somaalia hadii aynu egno maxkamada ciidamada qalabka sidana xukumo ayay ku riday eedaysanayaal katirsan ururka daacish iyo weliba al-shabaab laba eedeysano ayaa saaka la toogtay halka halaytanla toogtay laba kaleeto toogashadu subaxyadan waa ay soo badanaysa ciidamaduna aroornimadii hore ayay fulinayaan toogasho markaasi ay ku fulinayaan xubno ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu riday xukumaddii lah kuwaasi oo dilal u geystay qaar ka mid a saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka soomaaliya iyo weliba dad shacaba oo iyagu aan waxba galabsaneean ayaa laga soo kala qabtay gobolada puntland iyo waliba sidoo kaleeto maamulka koonfur galbeed halkaasi oo iyagu ay kasoo galeen ururka al-shabaab kadibna ay ka geysteen dilaal gudaha magaalada muqdisho si kastaba maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa aya iyadana wajahaysa culeys xoogan oo kaga imaanaya dhanka siyaasiyiinta iyo waliba beelaha waaweyn ee markaasi awoodda ku leh dowlada federaalk ee soomaaliya xukun maxkamada ciidamada qalabka sida ay ku riday eedaysane markaasi isagu qirtay inuu dilay wasiir cabbaas oo ahaa wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisal wasaare xasan cali khayre ayaa beeshiisu waxaa ay haatan bilowday duulaan iyo weliba hoob aruursi markaasi ay ku wajahayso in markaasi dilkii loo geystay axmed cabdulaahi cabdi caydiid oo asagu ahaa ninkii dilay wasiir cabaas in beeshiisuma haatan ay hanjabaado kala duwan usoo dirayso beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya kaasi oay ku eedeynayso in madaxweynuhu gebihaamba uu xukunka ku riday cabdi caydiid inuu ahaa nin markaasi gebihaanba xukunkaasi aan u qalmin isla markaana labada beelood ay ka heshiiyeen sidai ay u kala qaadan lahayeen diyada laakiin waxaan og nahay wasiir cabaas beeshiisu inay gebihaamba diiday in ay diyo ka qaadato beesha uu ka soo jeedo caydiid oo asagu ahaa ninkii dilay wasiir cabaas si kastaba hanjabaadahan kala duwan ee beelaha ay soo dirayaan iyo weliba sidoo kale xukumada ay maxkamadu ee dhowaanahan ay sida talantaaliga u fulinayso ayaa ayadana caqabad keeni karto waxaana cabsi laga qabaa in dagaal beeleedyo markaasi ay sababto xukumadan ay ridayaan ciidamada qalabka sida waxyaabaa kasoo kordha wararkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doona dhanka kalena madaxda maamul goboleedyada ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada muqdisho waxaana la filayaa in shir maanta u ka dhaco halkaasi shirkani ayaa ajido kala duwan looga hadli doonaa ay ka mid tahay heshiis la sheegay in dowlada federaalk iyo madaxda maamul-goboleedyada ay ka gaadheen shidaalka wadanka iyo weliba macdanta ayaa gebyahaanba ay ka baxeen qaar ka mid a maamulada dalka oo ay ugu horeeyaan maamulka puntland oo gebyahaanba ayau qaadhacay in heshiiskaasi uu ahaa mid gebiyahaanba ay ka faa'iidaysaa madan ugu jirto maamulka buntland

halka dhaawacyaduna ay yihiin trumbe waxaa halkaasi ku dhintay mas-uuliyiin sarsare iyo weliba madax ka tirsanay dowlada maamulka jubbaland laakiin si kastaba shirkan deg dega ah waxaa looga hadli doonaa sidii markaas madaxda maamul goboleedadaisula qaadan laayeen dagaalka kadhankaurka aababdwladana ay garab usiin layg in kadoonk ka curtagudaadalka soomaaliya uu ku kooban yaha kelinta gobolka galmudug

arrimahaasi ayaana shirkani loogu soo qaadan doonaa iyo weliba sidoo kaleto heshiisyadan markaasi dawladii iyo maamuladu ay gaarayaan kadibna ay qaar ka mid a maamuladu ay ka baxayaan arrintaasi oo iyadana dib u celin kartaa nidaamkii dowladnimo ee dalka ka curtay waxyaabaha shirkaasi looga hadlo iyo weliba ajendayaasha kasoo bixi doono guud ahaan barnaamijyadena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa dhanka kaleeto ra-iisul wasaare xamse cabdibare ayaa si lama filaan a ugu biiray islamarkaana e, e, u taageeray xisbiga nabad iyo noolol ee shantii sano ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo si kastaba shir xalay ay yeesheen safiirkii shantii sano u fadhiyey waddanka soomaaliya dowladda qatar ee saaxiibada ay yihiin soomaaliya ayaa gebiyahaanba waxaa halkaasi uu ka jeediay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya hadallo markaasi u muuqday in ra-iisul wasaaruhu uu si toosa u garabtaagan yahay taageeradii iyo weliba garbistaagii iyo weliba kumilinkii siyaasadii hore maxamed cabdulaahi farmaajo ay ku milmeen sirdoonka wadanka qadar waxaana ra-isul wasaaruhu sheegay in waddanka qadar u yahay waddanka kelita ae ka go'an tahay إن سوماليا مركزي أي لا تدولد هل كحزب قدم الجديد إيه مذاع ذو كي مذاع وينا جمريدة فدرالك سوماليا مذنى حسن شق <applause> محمود وآمن سيهاي إن قدر أي تهي تاقي رياشة أروك الشباب يولي بداعش بهانا شانتي سنة محمد عبد الله فرماج وجوه وطنك أونسا وحبك قبانين wadanka ama la dagaalanka ururka al-shabaab waxaana u sheegay in markaasi ra-iisul wasaaraha hadalkiisa uu yahay mid gebihaanba u janjeera inuu rabo inuu gebiahaanba la safto ama uu la midoobo xisbigii nabad iyo noolal arrintan waxaa dhaliilo qaar ka mid a wasiirada حكومة ده رجل زارها يقول بس ده كلا من السياسيين مركزي صاحي بدو لا ماذا هو في الدرجة الصومالية وهي خلاف كان هاتن أبلا وضيب ماذا هو يقول بس رجل زارها هذا لذا أبلا ما xukuumada dalka iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo weliba duulaankan xoogganaya dagaaladan ka socda gudaha dalka soomaaliya rasaastan iyo weliba sidoo kale toogashooyinka bareerhka ee ka socdo gudaha magaalada muqdisho iyo sidoo kaleeto amni daradan soo wajahday qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore ee dowladii hore maxamed cabdulaahi farmaajo waxyaabaha kasoo kordho wararkeenna dambe ayaa ikula wadaagi doonaa haatanna haddii aynu weecano rasaastii iyo waliba mashaqadii xalay ka dhacday garoonka magaalada jigjiga ayaa gebi haambah madaxweynaha dowlada degaanka soomaalida arinkaasi waxaa uu ku eedeeyey in ay jireen is afgaradwaa iyo sidoo kaleeto siyaasad qalafsan oo markaasi maalmihii ugu dambeysayba ka jirtay gudaha garoonka iyo waliba shaqaalaha garoonka iyo weliba askarta markaasi ilaalada u ah guud ahaan garoomada dalka ethoobiya waxaa ilaaliya saraakiil ka tirsan militariga dalka ethoobiya iyo waliba qaar markaasi kamid ah waaxda booliska federaalka ethoobiya kuwaasi oo iyagu loo tababaray inay ilaaliyaan garoomada dalka guud ahaana wixii ka dhacay mashaqadaasi waxa ahaa askari markaasagsi gaara u caatifaysna amaraana la sheegay mrarayna nuaaanba sida markaas sheegay komisneerka boliska aagaaomaliamawarkiaaahaaiwarbixintii u bixiyey madaxwenhawlaeegaanka soomaalida iyo wliba komisneerka boliiskana waxa ahyn uwo ishilaafsan ayagana banaamij gaar ayaan kaam دونتان حتى نوض هذا الذي يسعد حوق تي بيال في دول دا فدرال كيثوبيا ايا او قوه قبي بفشل با فشل قو او او دو ان كادي مركي ان ريزو الزارة كحيان كان وزير كاريما دي بدي دال كيثوبيا الربين وكاقا هذا الذي يسعد حوق عذر دارتي ان هالكاسين هال اللو دري مسوليين مركاسي aan ayagu mathali karin ama wakiil ka noqon karin maamulka abiy axmed arintaasina waxaa walaac hooggan ka dhaliyay dhammaanba wakiilada caalamiga ee ka qaybgalaya wadahadaladaasi u furmay t b lf iyo dawladda federaalk ethoobia xooga yani t blf na waxay la imaadeen qodobo waaweyn oo markaasi ay adag tahay in maamulka abiy axmed ay markaasi ogolaadaan in ay wada hadaladaasi lagu wajaho